معلن ولا أكثر. هاي هلا نمستي تيغويت روش باش مرحبا يجنلار أهلا وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وتلفزيونك عربي جه يونيفرسال تي في حروتي صديحة مجلة تلندن وحد كسر واتام برامج كنا تضباط لها إجري قناة الليفين سيدو برامج كوي هاي ميت أنتي لوجو تجربيشي بركة سنة رمضان كا أي نحوذ كوكا مغنين عوا برامج كنا كدبشي بركة سنة رمضان كتضباط كان أو أحد تضباط كان وجوه رجيه وحنو لينها عالم كمال البعد داو داش إنه أي كجوجان عيد ونكسن على با استوديو هكوات ورنحن سين عوا جعلنا هي سؤال بدن وكو صابسن عيدي وحي كسو عيدي ولبا dadashan oo jacalnaa qadadka taleefannada inay naga qayb qaataan waxa istuudiyaha ila jooga isla markaana caawo diyaar u ah qayb kale oo xiisad oo barnaamijkeena gari qanada Levine isku saabsan waa gari qanada Sahra Ahmed wallahi hamarka koowaad Sahra ciid wanaagsan kuna soo dhawow barnaamijka wa aad iyo aad baad mahadsantaa Maxamed Saciid markoo hore waxaan jecelahay dadweynaha daawadaynaan dhaho assalaamu alaykum waxaan filayaa inaad ciid wanaagsan ku ciidan soon wanaagsan aad qaadtaan insha Allah aniga iyo baahda Levine shaqaalaha ka shaqeeyay dhamaanteen waxaan idin leenahay ciid wanaagsan عيد وانا اكسان ايانو سيدو كلا لنا هاي داودا شينا سهرة احمد رنهاتي سؤاله عاو كليا ماها حاجة مركا يتما دب موضوع عينو كهد لنو بل سيدو كلا سؤاله بدانو اللي حريرا عيد دي بحدا غريقانا دا اللي فيني سوحي بايكو عيدين ايو وليبا داودا شا عانكم اليك اللي قدسان او اي جوغان ونجعلنا حقادتك تلايفون دينا نقلق ابقاتان او اينو دونين فكر كودا عركتو دا اي وليبا رأي دا كلي قدسان ايو كو جهان hawlaha ay qabtaan gariiqana de Levins maxaa jecelaan lahayd in laga bedelo maxaa jecelaan lahayd in lagu soo daro maxaa sadoonaysaa oo fikir iyo aragti ah inaad la wadaagtid gariiqanada waan jecelahay caawa hadii aad ma tawadaasho fursad qaybaha dhaxay inta dambe inuu fursad u siino maadaama dawadaashu ay yihiin laf dhabarka kaliya ma aha barnaamijkan balse barnaamijyada guud ahaan oo ay qayb la hadla ka qaataan qaybaha ugu horeeya alaaba barnaamijkan waxaan ku dafurnaa xagga dareen celiska bishii barakeysnaada ramadaan ka wadeen ku kala maqneen موضوعي كلا قديسان يوليو برنامجي كلا دوانا ينو كسو قادنا كور بشي بركي سنيت برنامج كان محا دارين علي سيدي وقدم بي بشي بركي سنيت رمضان كا ذاتكين لسو حريران نغا حسوسين كرتان أنا رونا هانتي سيداد لسو أتبش بركي جن رمضان بدنا وحنو يستعمال لا معرات وقتي عن كل حقالنا إن مستمعي أما كوميونيتي عن كسو عنا يو ذاتك سو ماردي ودن كنا لا سيداد درتاد وحي فرصد نوسي ساي دادوين بدن أو معرات نلسو حريرا أما نو أهبا معرات معاميش أنا كمدا إنو نكو هارقنا مساجي جدي قوبيه القدادة دوكلا أو فرصد نوسي ساي إنن وقتي واناكتن أن لقا دنو إسان استرس كجرون وإسان داد دان كجرون وإسان halkay wax marayaan iyo sidee wax yihiin iyo saaro soo wacdamaysa dhaleh maarat waxaan baan u baahanahay aysan ahayn marka run ahaantii alxamdulillaah ramadaanka wuxuu ahaa ramadaan aad u wanaagsan oo waqti fiican aanu la qaadanay Soomaali community ga siiba kuwa ku nool magaalada London waa yahay su'aal badan oo la xiriira ciidda iyo bishii barakeysnaada ramadaanka intii aan hawada ku kala maqneen inaan jecelnaa gariiqanada inaan weydiino balse aynu xasuusino mowduucena caawa ee barnaamijkeena gariiqanada Levines aanu ku soo qaadanayna hadii ay been qaybaha dhexay inta dambe aanu jecelnaa dawadaasha inay qadadka taleefannada fikradahooda iyo aragtiyadooda intaba ayna la wadaagaan mowduucena caawa wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan inaan xasuusino kaliya ma aha waxyaabaha ay qabtaan gariiqanada Levines guud ahaan shaqooyinkii adeegyada ay qabtaan oo dawadaasha aanu fursad u siinno maxaa jecelaan lahayd in laga bedelo maxaad isleedahay hal lagu daro maxaad doonaysaa inaad la wadaagto gariiqanada oo fikir iyo aragti intaba dadashay soo dhaweynayno fikradaha kale gadisan ee hadii ay beedmo inta lagu guda jiro barnaamijka ayna la wadaagi doonaa in badan oo kamid ah qadadka ayaa buuxa balse intaanan u gudbin mowduuceena iyo waliba fikradahiina iyo aragtiyadiina aan dib ugu laabto bishii barakeysnaada ramadaankii waliba maalintii ciida iyo guud ahaan ba todobaadkii ciida ee ugu dambeeyay isniintan isniintii ku horeysay waa tii ciida ahayn bishii barakeysnaada waa sheegtay misaajkii ba asxaabta isku arkay dadkii baa isku arkay saharo mashquulsan oo waxa tiri taleefanka aan waynin baa la arkay iyadoo faraxsan baad aragtay laakiin ciidii xagee ku iibday sidee saheed ciidada run ahaantii sanadkan waxaanu sameeyna waxyaabo aan sanadihii hore aan sameeyin jirin oo kala yaani waad ogtahay wadankan iyo dadka ku nool ma aha dad muslimiin ama ciida ama sooma laakiin sanadkan waxa fursad aan u helna in qaybta Soomaalida ka mid shirkadan annagoo wada dhan inuu fasax wada helno oo inuu maareeyo familadeena la ciidno mustamaceena community-gana la ciidno marka alxamdulillaah maalin aad u farxad badan bay ahayd oo noo suura gashay inaan maareeyo la qaadno dadkan jecelnahay dadkan jecel dariskeena iyo waliba maareeyo dadkii qaraabada ahaa
marka ciidan waxay ahayd mid aad iyo aad uga duwan oo waxay ahayd mid maaragtay anaga iyo dadkii macmiishno ahaa in isku abgarana in maalintaas in fasax qaadan doono aan insha Allah aan isku arki doonaan xafiiska ay wax shaqo ku saabsan balse ay noqon doonto maalin aan si wanaagsan oo si farxad iyo rereyn ku dirteen u ciidi doono way hay aad baan ugu faraxsanahay ciidada inay ka duwanad ciidahi kale waliba sida tirii shaqaalahi Soomaalida kale kula shaqeysa baaxda gariiqanada Levin isla laftirkoodi fasax wada ahaayeen oo maalintaas ciid ay ku wada qaateen laakiin sida ogtahay magalada talandan ayaa laga yaabaa inay ku ciiday meelo badan oo magalada kamid ay gudaha hanba wadanka UK ayay ciidu ka dhacday ama ahaadaan barxadaha waaweyn iyo park waaweyn ee Soomaalidu isku tagtaan ama haatan masaajidadii ama haatan qoyska iyo qaraabadii asxaabtii raacday marka laga soo tago sida guud ah u ciiday maalinta maxaa sameysay ma martiba adigu ku timid adiga marti aha ma masaajidada waaweyn aad ku ekeed ma waxa ku ekeed barxadaha waaweyn oo asxaabtii iyo qaraabadii ba waqti la qaadatay qab sida ay ahayd maalintaas run ahaantii maxamed saciid sida la socota aniga waxaan deganahay maarata north london baan deganahay oo sanadkan soo gara ramadaankii labada wixii ku soo aadeen waqtiga aadka lagu jecel yahay samarka ama qoraxda kulaylka ay jirto sida darsa dadka badanaa maarata barnaanka baa la joogay oo waxa suurta gashay caruurtii barnaanka la keeno lagu ciyaartay waxa run ahaantii aniga waxaan ka dhashay qoys weyn baan ka dhashay marka waxay noo ahayd fursad alxamdulillah inuu ugu wada imaano hal meel aanu ku wada qadeyno hal meel maarata inuu aruurtii kula qaadana farxadii ciidaynu ku qaadano marka ciidan waxay ahayd mid maareeytay xaafad isugu tagnay oo aan ku wada ciidnay bay ahayd hay ayna ku ahayd fursad aad ku aragtay badan oo kamida qaraabada sida sheegtay ilaahayna barakeeyo way hay su'aalo way badan yihiin dawada shuray badan oo kamida qadadka ay buuxaan oo leenahay ciid wanaagsan toddobaadkeena ugu horeeyay barnaamijkeena gariiqanada Levin soo raahay wada ku kala maqnayn intii lagu guda jiray bishii barakeysnayda ramadaanka aan ka soo laabana xag ciida oo aad runhaantii ka dhahay kartay wajiga sahra farxadda goods iyo asxaabti iyo qaraabadii iyo qoyskii meena waqti la qaadatay iyo xalwadii hay loobin xalwadii iyo xalwadii waliba way hay dhanka galbeed ayaan aniga u moodaa inaan ku iidna maalinta maadaama dhanka wuquuyey magaalada London aan ku iidna laakiin anaga badanaa galbeedkan badanaa sanad walba ku iidna oo u moodid barxadda weyn ee eelin inaan iskugu nimid oo maalintaas aan ku wada tukanay oo asxaab fara badan iyo dad sanado badan ay kuugu dambeysay aad arkaysaa oo dadku ay wada mashquulsan yihiin haddii uu soo laabanno mowduucan in badan oo kamid ah qadadka ay ku jiraan sida ay noo sheegayaan farsamayaqaanada oo ay qadadku buuxaan balse waxaan jecelnahay inaan xasuusino intaanan mowduuca u sii gudagelin iyo su'aalaheena in daawadayaashu caawa qadadka ay nagala qayb qaadan karaan sidii fikir iyo aragti iyo waliba guud ahaan inuu la wadaagi lahaayeen waxyaabaha laga bedeli karo maxaa lagu soo dari karaa adeegyada goods ee shirkadda ama si guud ahaanba gariiqaanada Levins waanu jecelnahay haddii aad daawadaashina fursad u helaan haddii ugu laabto xagga mowduucan qaybaha kala duwan ee shirkadeena adeegyada waxaan jecelnahay intaan aragnay iyo inta daawadaasha u geheen inaad noo xustin si aynu fursad u siino daawadaasha waxyaabaha ay noogu dari karaan aad iyo aad baad mahadsantaa maxamed saciid dabcan shirkadeenu waa shirkad aad u weyn waaye maaragtay laba xafiis ku leh magaalada London oo kaliya xafiis kaleetana ku leh maaragtay magaalada Birmingham la yiraahdo waxyaabaha aynu qabano way kala duwan yihiin dabcan shirkadba waxba ay caan ku tahay oo shirkadan waxay caan ku tahay maaragtay waxyaabaha personal injury ama dhaawacyada shilalka bay ku tahay laakiin waxa kale oo aynu leenahay maaragtay anagoo leh personal injury ama dadka dhaawacid ku soo gaaray jidadkii dukaamadii goobihii shaqada oo kaleeto waxa kale oo aynu qabanaa waxyaabaha loo yaqaan medical negligence ama ah dadka dhibaatooyin ka soo gaaraan goobaha caafimaad ha ahaado isbitaaladii ha ahaado GP-gii ha ahaado maaragtay dentistihii waxyaabahaas oo kale howlahan qaban waxa kale oo ka mid ah qaybta la yiraahdo crime-ka oo shirkadan waxay leedahay qayb qaabilsan crime-ka oo aad uga caan ah wadankan oo howlaha ay qabtaan ay ka mid tahay inay difaacaan dadka dambiyada lagu haysta dambiyadaas oo ka mid ah dilka oo kale kufsiga oo kale assault ama marka qof uu dhaawac qof kale u geysto oo kale waxa kale oo ka mid ah ay sameeyaan waxyaabaha ku saabsan terrorism-ka ama arigixisada oo kaleeto waxa kale ku saabsan hadda ku soo biiray aadna u soo badanaya waxyaabaha ku saabsan FGM-ka wax loo yaqaan ama gudniinka oo dad badan oo Soomaaliya hooyooyin aabooyin ayeeyooyin lagu haysta maarata ina falalkaas kula kaceen caruurtoodii ama maarta gabdha yar yar oo kamid reerahoodii marka waxyaabahaas badan baynu qabanaa waxa kale oo aan leenahay qayb noo qaabilsan wax la yiraahdo employment-ka ama shaqada iyo shaqaalaha ah qaybtaas oo maarta badanaa maarta dacwooyinka qabta oo qabta dadka shaqada laga ciiriyo oo kaleeto ama dadka shaqada uga taga sababtoo ah waxa lagu sameeyo discrimination ama wax loo yaqaan midabta koorka taas oo ku saleysan jinsiyadooda oo kale kalarkooda oo kale maadaama ay madow yihiin diintooda oo kaleeto waxa kale oo kamid ah maaratay in da'dooda oo kaleeto qofkii shaqada looga ciriyo sababta ah way weynaato way duqowday oo waxa la rabaa qof yar oo lacag yar qaadanaya in la keeno kale qaybahaasna waanu leenahay waxa kale oo leenahay maaratay qayb ku saabsan sharciyada family law-ga ah
تاس وما دام حتى ضد بدر الصومالي يصير يقارن إيش الشيكتان إيش الشيكو شو means like إنه كو family هنا ما حاس يهين إيش قبعنا وكلته ضد كاس ماركة كلته كان شرعي أهان وذيجي أما هو يدي قفكي شقده هي ستبع شرع ولا جيا إن عرورتي أي بيلان أما financial contribution يكون سميان ماركة طبعا هذي ليس تقال ود أكتر هاي ماركة هاي تلف راح كبحر ماركة وحياباين يسمونه حكم ده فرنكو كله وحنا سمينا access وحلا يراه أما contact وحلا يراه وأمريكا هو يدي أما أبيه متكود وعرورته هي سعودي ده كان كله إنه أركه وحكلا أولن سمينا أمريكا لبدي والد هو يدي أبيه عرورته دي رنة أركان أيدود أما وجود وطن كان أيدي أوجود لبدي بحق بيقوله إن عرورته إنه أركان وحكلا نسمينا عرورته abduction كل قسم بيه أما وطن كله جلا عرره وحنت أرجعنا دعوين بدن أكو سابسن إن مارة تعرق استقالان أبيه أما هو يدي ده عرورته وطن كبينو علينا فصح بينو أدينا أيسن سعدين ماركو حيابها سوكال بينو سمين كرنا واحد جراد دعويدكو سابتن هو يوين كراب عرورتن عديان آبيهون راليكا هين وحينو قبنا وحيابها اللي يرادة انجانشنز اما امر محكمات كسوا بحي اوكو قصبة يهويدي اما آبيه إني سنودن كساري كرن عرورت إلا وقفك كالاو راليكا يهين ماركو حيابها كالدوان بينو قبنا ماركتاو فاملي لوكو سابتن انفلي يدادك بطنا إني اوغيهين بالتا هديا دن لغين حتى دوغان دون تهدي إبيد ما way hay run hanti su'aaluhu waa ay badan yihiin oo muujid gudahan adeegada ad qabanteen baxda gariiqanada levels inta ay sahra arabaabti wali boodocyo badan oo la xiriira barnaamijyadeena ay tagay aynu ku soo qaadanay dawdaasheena in badan oo kamid qadadka ay ka buuxaan aan su'aalahaana aan jecelnahay qaybaha dhexe inta daba saarayna ku badan laakiin dawdaashu waxay naga xasuusina barnaamijkeena caawa inuu yahay barnaamij aynu ku doonayno fikradihiina aragtiyadeena iyo wali ba sida aad u jeceshihiin in fikir iyo aragti aad ugu darsateen gariiqanada Levin Zornhanti sida dareemi kartiin ba afkaagi hooyo lagu sharaxayo wixii laga caawin karo iyo waliba adeegyada ay sheegtay gariiqanad Sahra ay inay qabanayaan marka su'aaluhu maaha caawa xagee shaqada waa su'aal ah maxaa jecelaan lahayd in wax laga bedelo fikri aragti maxaa la wadaagi lahayd gariiqanada Levin wadaadaasha aanu ka codsanayno in mowduucna caawa ee ah kadib bishii barakeysnada Ramadaan ka wadaan ku kala maqneen maxaa jeceshahay in aad la wadaagtid shaqaalaha iyo guud ahaan baaxada shirkadda gariiqanada Levins qadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay halkan assalamu alaykum wa alaykum assalaam raxmatullahi wa barakatuh fadla magacaaga iyo wali halka joogtid magacaygu waxa uu ahmed siyaad abdullahi oo ku magacaabay qeyl ahmed siyaad oo jooga jarmalka ahmed siyaad waxa joogtaa wadanka jarmalka guud ahaan laga yaabey barnaamijkan inaad la socon jirtay bishii barakeysnayd ramadaanka ka hor ama sa caawa inta markii kuugu horeysay ha waa caawa habeenkii ugu horeysay laakiin muraayadan kala socon jiray maasha Allah soo dhawow sidee lagu yahay wadanka Jarmalka waliba todobaadkan oo muddo barnaamijku inuu yahay barnaamij aynu jecelnahay dawadaasheena inaanu niraano marka koowaad ciid wanaagsan maad leena anaguna sidoo kale shaqaalaha iyo waliba baaxada gariiqanada Levin sida sheegtay barnaamijka in badan baad shaashada kala socotay gariiqanadu shaqada iyo adeegyada ay qabtaan in badan oo kamid ay tilmaamtay maxaad isdhihi lahayd gariiqanada la wadaag fikir iyo fariin horta saxafiyo maasha Allah waxa horta Ilaahay loogu mahadnaqo oo alxamdulillaah ها احمد ها وحورتا الهي مهدي لوغو ما هنقول الحمد لله ما تكبر صوماليات او لو يرضى هالكا فديرتي والحمد لله ما شاء الله الهي ما لوغو ما هنقا موغتاي سو وناكسن مركا هورتا وحان لين هاي واغول وناكسن اديغنا ولا وان كو هامبليينا ان انتا واد ما حسنتا مركا وحان ليد هاي تاس بابا تلابا هورمارا ان لا هلو تاس بابا تلابا هورمارا او waxa weeyaan de maanta waxay hormood u tahay hablihi ee Soomaaliyeed oo heerkii tiigsan lahayn halkii gaari lahayn way hay wad mahadsantahay Ahmed Siyaad oo jooga wadanka Jarmalka sheegay in badan uu kamida waqtigiisa inuu barnaamijka shaashada kala socon jiray caawisay barnaamijku naga qayb qaadanayo leenahay Ahmed Siyaad oo ciid wanaagsan adigii dawadaashana ku soo wadanka Jarmalka dawadaal badan ay qadada ku jiray su'aalo badan aanu gariiqanada caawa u hayno maadaama farxad iyo ay ka muuqato aad leedahay waqti fiican baan soo qaatay ciidii laakiin shaqadii baan dib ugu laabanaynaa aan iraahda Sahra Ahmedey qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa halow salaam aleekum عليكم السلام ورحمة الله فضلا ما جعاجة يقولي بحال كان جوكتي ما جعاجة وحلي هذا آمنة أو جوكتا أنا ذكر السهل يا لندن آمنة أو جوكتا ما قال دلت لندن آمنة صور دو بسيدة وعيدة الحمد لله نبات بنكو عيدة فرحة بنكو عيدة ذات كي قسم على يد بن لعيدة waad mahadsan tahay barnaamijkeena gariiqanada Levins laga yaabey hore in aad daawatay ka hor bishii barakeysnayd Ramadaanka in mowduucyada qarkood aad daawatay caawa waxaanu doonaynaa daawadayaasha aamina adigoo kala ee fursada barnaamijku yeeshay fikir iyo aragti intaba inay la wadaagto ama aad la wadaagtid ba gariiqanada Sahra maxaad is leedahay waa lagu soo dari karaa maxaad is leedahay umad way ka sii caawin karaan hawsha iyo waliba shaqada ay qabtaan inta aad maqashay
aad baad walaal u mahadsantahay adiga iyo garyaqaanadaba waan idiin mahadnaqayaa adiga mudan aamina waanan idin salaamayaa waan kaa qaadnay waxaanan idinku hambalyeynayaa sida aad soomaalida anigoo meedhanaya intii lamida ugu talagasheen inaa u caawisaan oan u aragna caawimo weyn waan fahmay jasaakum allahu khayran waxaan idin weydiinayaa tala idinkuma biirinaya ee idinkoo iga raali ahoon ogahay barnaamijka inaad tiraahdeen maanta waa tala ku biirin si wanaagsan jas waxaan garyaqaanada leeyahay arrin aniga xagga ay haysata oo xagga jeelasha ah inay wax ka qabtaan oon lasoo xidhiiro by futureka caawa aan ahayn baan tala idinka weydiinayaa waad mahadsantahay aamina sida akhlaaqdu ay ku dheehan tahay hadalkaaga aad u bilaabatay iyo weliba qadarintaad qadarisay bahda barnaamijka caawa ee mowduuceenna waadna ku mahadsantahay garyaqaanada su-aashaad waan u gudbin doonaa waxaan sii rajaynaya inaad barnaamijka sii daawatid haddii ay beedmo aad bay u mahadsantahay aamina oo joogta magaalada tan london aan filayo garyaqaanad saxra su-aasha aamina inay fahamtay aamina aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan marka horeeto waan ku faraxsannahay caawa maadaama aynu fursad aan ugu helnay in maaragtay aynu dadkana daawada aynu weydiino adeegyada aynu fidino sidaan u hagaajin karno waxaan ku dari karno waxaan ka dhaafi karno haddii ay jiraan waxyaaba maaragtaa aan u faa'iideynaynin aan shacabkana fiirsada marka aamina su-aasha ay weydiisa maxamed saciid haddii aad xasuusatid waxay leedahay khaasatan arrin iyada la xiriirta oo xagga xabsiyada ah oo ay jeclaan lahayd arrimahaas haddii aad qabatiin adeegyada ah wal dabcan waxay tahay arrimaha ku saabsan xabsiyada waxay hoos imaaneysaa qeybta crimeka noo qaabilsan marka aamina su-aasha dabcan ama habi tuhiirid haddii ay rabta halkan naygala hadasho haddii ay rabtana dabcan numbarka way qoran kartaa berita ay soo wici doontaa oon xafiiska joogi doono insha allah way ahay garyaqaanada aamina waxaa naloo sheegaya stuudiyaha xagga farsamada inay qadka ka baxday aamina haddii aad daawanaysa barnaamijka waxa ay garyaqaanadu kaa codsanaysaa in qeybta hoosii shaashada barnaamijka telefon numberkan garyaqaanada levinson aad quratid si haddii ee beedmo aad ula soo xiriirtid waa aamina oo joogta magaalada london aad si aad bay u mahadsan tahay qadadku oo badan ayaan jecelahay intaan qadka kale aan u gudbin xaggii su-aalaha inaanu dib ugu laabanno maadaama su-aaluhu caawa ay badan yihiin garyaqaanada inaanu jecelnahay su-aalo badan inaanu weydiino maadaama in badan oo mowduucyo aanu soo qaadanay maxay tahay farqiga u dhexeeya qofka marka uu tago xafiis garyaqaan ama garyaqaanadiina ama si guud baha ahaatee iyo marka uu tago xafiisyada xagga dalaaliinta ama shirkadaha dalaaliinta wallahi waa su-aal wanaagsan maaragtay farqiga u dhexeeya waxay tahay dalaasha waxaynu ku hadlayna waa dadka loo yaqaano referral companyga ama claims companyga kuwa la yidhaahdo farqiga u dhexeeya waxay tahay marka aad garyaqaan aad u tagaysid yacni waa qof toosaad ugu tagaysid waa qof license leh waa qof maaragtay regulated ah regulated waxaa la yidhahdaa marka sharciyada qaarkood ay qabanayaan oo kaleeto wax kasta aysan iska samayn karin haddii aadan ku faraxsanayn shaqadooda aad ka dacwootami karto haddii aad rabta inaad la xisaabtanto aad la xisaabtami karto waxyaabo badan ay jiraan laakiin dad badan baa yimaada oo le maaragtay dacwad baan qabay dacwadii waxaanu la tegay claims company ama dalaasha dadka loo yaqaano kuwaas shaqadooda ay tahay marka intay dacwad adiga kaa qaadaan ay ka gadaan dad kaleeto gariiqaano kale ay ka gadaan oo maaragtaa ama la yiraahdo haddii aad ii keento 10 qof dacwooyinkaas markay dhammaadaan baan lacag ku siinayaa la yiraahdo oo kaleeto farqiga u dhexeeya sida nasoo sheega waxay tahay gariiqaanka marka toos ugu tagto waa regulated oo sharci baa qabanaya wuxuu doona iskama samayn karo claims companyga laakiin marka horeeta waxay tahay ma taqaanid dadka ay dacwadaada u dhiibi doonaan ma taqaanid yacni meeshan waxaa jirta wax la yidhahda reputation ama qofka gariiqaanka ah ma ku fiican yahay hawsha uu qabta ma wuuse ku fiicnan ma yahay qof taleefanka qabta ma yahay qof kula soo xiriira su-aal haddaad qabto ma yahay haddii aadan faraxsanayn qof isku day inuu kaa qanciyo yacni waddankan waxaa laisugu yimaadaa ma aha keliya maaragtay qofka aqoonta uu leeyahay waxaa kaloo laisugu yimaadaa reputationkiisa qofka siduu yahay siduu ula dhaqmo dadka la soo xiriiraya maaragtay si wanaagsan uula dhaqmo inuu maaragtay information fiican bixiyo inuu wax walba u sharxo inuu optionka siiyo yacni dhibaatada ka jirta waxay tahay dadkana soomaalida badanaa marka ay qof kale soomaali u tagaan waxaa la rabaa qofka markuu ku yimaado siba markuu kugu soo xisho inaad soomaali tahay yacni meel kastay doonaan bay tegi dira adiga waxay kugu yimaadeen waxay tahay soomaalinimada marka waxa la rabaa inaad si aada isku isxil saarto oo qofka aad soo dhaweyso optionkiisaad u sheegto yacni waxyaabaha qaarkood aniga qof hadduu yimaado uu yiraahdo waxaas waxaas baan rabaa haddii adeegaas uu yahay midaan aniga lacag qaata markaan sameynaya laakiin qofkaas ay u banaan tahay lacag la-aan isaga u helo waan u sheegaa oo waan tilmaamaa waxa loo baahaya marka dadka aad la dhaqmayso si dacada inaad la dhaqto si wanaagsan si nadiif aad ula dhaqanto qofkaas marka labaad wax u baahdo maadaama si wanaagsan ugu dhaqantay adigu kuusoo noqonaya marka waxyaabaha qaarkood ma ahan maaragtaa 100 baana ama 200 baanaad helayso
waxay ku xiran tahay macaamiisha dheer aad qofka aad la samaysanaysid soo marka waa investment aad maarata mustaqbalka investment ku samaynayso marka waxaa jirta claims company-ga marka wax laga yaabaa ma taqaano qofka ay siinayaan dacwadaada ma taqaano ma ku fiican yihiin howlaha ay qabanayaan ma waysa ku fiicnaan waxa kale oo laga yaabaa in shirkadaas dacwadaad u gudbinaya isku magaalo aysan aadan ahayn oo wax walba ay tahay taleefan iyo warqad in laiskula xiriiro taas oo keenaysa haddii luqadaada aysan ficnan inaadan si fiican isku fahmin waxaa kale oo jirta dadka markay tagaan claims company maarata lasoo hardhigo warqado badan way saxiixayaan marka qofkaas gareeqaankii xiriir toosa kama dhexeeya mar walba waxa u dhexeeya dalaalkii waxaa jirta marka gariiqaankaas marku warqad soo diray inuu dalaalku soo diray dalaalka adigu kuusoo gudbiyo dabcan adiga gariiqaankaada markaad wad xiriiraysaan waxyaaba badan baa jira oo aadan jeclaan qof kale inuu kaa ogaado ama sirtaadii ah ama information kuu qaaso oo personal ah baa jira marka dabcan ma aadan jeclid in informationkaas uu soo maro xafiis dalaal iyo dad kaleto aan shaqo ku lahayn oo arrintaadi magaalada dhan laga ogaado marka taasna dhibkeeda bay leedahay marka dadka marka waxaa la rabaa inay ka fiirsadaan qofkaad u samaynsa maxaad u samaynsa qofka intuu gudbinayaa dacwadaada yaad la xiriiraysaa yaa ka mas-uula dacwo haddii aad qabtid yaa complain aad u samaynaysaa marka waxyaabahaas farqigadaas badan baa u dhexeeya marka insha allah maarat qofka dacwoonaya waxa la rabaa sidoo kale marka claims company-gu u samaynaya waxaa jira claims company-yaal waxayna jecel yihiin turnaround waxa dhaqsi inay usoo gabagabeeyaan qofka markaad wax dhaqsi usoo gabagabeynaysa waxay ka micno tahay in mararka qaarkood maaragtay aad cutting corners aad samayso oo hoosha sidii ku haboonayd aad u samayn sababto waxaad isku dayaysaa degdeg baa kugu jirta qofkaas marka wax laga yaabaa xaqiisa inuu sahlin oo wax aada iyo aada uga yar uu hela ama indhaha laga geliyo oo lagu qasbo qofkaas inuu aqbalo waxyaaba israali ka ahan sababto ah dalaalka wuxuu rabaa lacagtiisa la siiyay lacagtiisa lama siinay ilaa dacwadaada adiga ay ka dhamaato dan baa ugu jirta marka waxay tahay conflict baa ku jirta of interest ah marka intaas farqiyadaas baa u dhexeeya aan filayo insha allah dadka badanaa inay fahmeen way hay aad si aad baa mahadsan tahay garyaqaaned sahra oo aan runaxayn sii kaga mahadcelinayno sidaan hor u sheegnayna dawadaasha in badan oo ka mid ah ay qadadku ka buuxaan oo jecelnaha fursad inaynu siino su-aalaha aynu dib ugu soo laabanno qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa aynu xasuusinayna dawadayaasha khaasatan qadadka xiga ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya inay ka fogaadaan tvga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan sidoo kalena barnaamijkeena caawa mawduuca uu yahay maxaa tala iyo tusaalo fikri aragti intaba aad la wadaagi kartay garyaqaanada livins khaasatan garyaqaaned saharow barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed in nagala qayb qaadato qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum alaalo maya daawadahaas inama maqlo qadka xiga ayaanu jecelnahay inaynu uga sii gudubno halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah walaal waa aminu markii hore ka go-ay amina waan ku faraxsanahay qadka inaad ku soo laabatay haddii aanan qaldanayn su-aashaadii waxaan u fahmay si guud haddii aan u fahamnay xagga xabsiyada walaala laakiin waxaan doonayaa inaanan idinka mashquulinin just lumberka uun ii qortaan si aan ula xidhiidho habla haddii kalena imikaba aan u sheegi karo waan fahmay marka waa xagga xabsiyada laakiin su-aashaadii soo walaala waa xabsi nin xidhan oo jarmalka ku xidhan bay dadkii oo rag dadkeena qaxuntiga buu ahaa dadna dadkii walaalo markaa u qaabilsanaa qaxuntiga way hay mahadsaned aamina stuudiyaha ayaanu jecelnahay inaad barnaamijka sii daawatid farsama yaqaanaduna ay ku qorayaan sida dhegta nalooga sheegay telefon lumberka garyaqaanada livins qeybta hoosee shaashada barnaamijka aamina way mahadsan tahay qeybta hoosee shaashada barnaamijka ayo farsama yaqaanadu ay iminka ku qorayaan qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa uu qadadku ay badan yihiin qadka xiga halow asalaamu calaykum salaamu calaykum walaalo salaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid magaciga xamdi maxamed waxaan joogaa london waa xamdi maxamed oo joogta magaalada ta london xamdi soo dhowo sidee lagu yahay london inacaa ka joogtid maasha allah aada loogu fiican yahay adiga sidaa tahay maxamed waan fiicannahay walaalo aad baad u mahadsantahay anigii garyaqaanadu waynu ku salaamaynaa sidoo kale waxaynu ku leenahay ciid wanaagsan waan filayaa barnaamijkeena caawa inaad la socotay laga yaabee in badan oo ka mid a mawduucida barnaamijka garyaqaanada livins aynu kusoo qaadanay inaad daawatay maxaa fikir aragtay tala iyo tusaalo intaba aad jeceshahay inaad la wadaagtid garyaqaanada maasha allah aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeenayaa sida ay shaqada u wado iyo sida ay tahay maasha allah dadka sida u caawinayaan aad iyo aad waa meel aad u wanaagsan oo dadka ka haqabtiraan baahiyadooda inta badan maasha allah waad mahadsan tahay xamdi marka laga soo tago fikradaha iminka aynu maqalnay laga yaabay barnaamijka hore inaad u daawatay inay tahay laga yaabay markii kuugu horreysay intaba laakiin adeegyada ay sheegtay garyaqaanadu maxaad jeclaan lahayd in lagu soo daro oo aada isleedahay soomaalidu adeegyadaas ayay u baahan yihiin wallaahi maasha allah waa horta markii iigu horreysay aan tv ga universal noloshaydaba aan soo waco
إن حقيقة دور جورنا وان دا وذي قريقا ندا محقيقة برنامج كأي ودوسيزة شرعية دا دادك كلا مخاني سكوكينا وحيابة بضان إن مركا هادا برنامج كان وإغهر دعي لكن إن سؤال اللي ويدين كري إن كلا نمو أغي سؤال إمجريشن ككوسا بسانا كل يبقان أصوى عتمي عي دورنا إن لويدين كري إن كلا تو واي هاي حمدي اي عاو حبينكي كودحان talooyinkii tusaalooyinkii intaba su'aashada waxaanu jeclaan lahayn qaybtu si shaashada barnaamijkeena taleefanka qoratid sidii daawada aamina uu ka horreysay su'aashidu ku saabsan dhermaha xabsiga oo ay aanu jeclanahay daawadaashii inay la soo xiriiraan hadii ay beedno gari qaanada caawaytay habeenkii talee tusaalo fikri aragtii maxaad ka bedeli lahayd maxaad ku dari lahayd intaba daawadaasho badan dib aan ugu laaban doonaa dib ugu soo laabto gari qaanada waxa ga daawadaha iyo waliba markaanu ka hadalnay gari qaanadii aadna sharaxday iyo waliba qaybtii dalaliinta dadkii ugu dhaxay qofkii daawada iyo gari qaankii laakiin daawadaha aad qaadataan ma ku aad bixisan ba lacagta dalalka maya أنا رونا هانتي أنا كشخصياً أول جاي معرفت إن دعوت العك كمان بحن لكن واحد جرت معرفت هذا إنه تهاي شرع جاب إنه جابيني ستادية العك تكبر إنسان لقسو بلا بشي ماي لا بد كوري لا بيه تبانكي شرعي هان ولا دي ده قف كجري قان كا إنه قف كي معرفت دعوت وكان سر يكير هذا العك بانكو سينا يا هدية دعوت هذا دن قاعد يقتك تيد لا ما أقوله waxaa jira shirkada badan oo maareeyta oo aan maqlay oo dadka dhahay waxaan ku siinayaa taleefan baan ku siinayaa iPad baan ku siinayaa waxaas baan ku tinay hadii dacwadaad aniga ay dhiibto taas boqolkiiba boqol waa wax sharciga jabinaya oo maareeyta oo aan la ogolaan hadii lagu ogaado maareeyta adiga dacwo lagu raacanayo marka anaga dadka noo yimaada waa dad noo yimaada ayagoo isla qofkan shaqo wanaagsan buu ku qabanayaa ama maqla dad hore aanu soo caawinay dacwada aanu maareeyta aan hore u soo sameeyno oo kale taa marka anaga shirkadahan wax lacag ah oo aan bixino ama hadiyad ama waxaas qofku markuu noo iimaanayo ma jirto qofkii noo yimaada waxa kaliya aan u fududnaa adeeg wanaagsan oo ah maareeyta inaan shaqadeena ku fiicanahay marka wax ka soo sameeyno waa wax maareeyta boqolkiiba boqol legal ah sharciga ku saleysan soo wax isdaba wareega ama maareeyta la isdaba marinayo ama qofkii la warwareejinayo leeyahay kambaydkan ma inu sameeyno way hay wad mahsan tahay run ahaantii aan wadid su'aalaha la xiriiray intaas inaysan ay kali intaas ku ekeen laakiin ay badan yihiin qaybta waxaan aragnaa dad in badan qarkood aad arkiisid iyagoo sheeganaya waxyaabo aan gaarin oo just ku raadinaya lacag inay helaan sameeya dacwad si ay u helaan magdhow ay marka sheegtaan wax aan gaarin ama dhibaato aan gaarin dadkaas ma aragtiin mase aragtay run ahaantii waynu aragnaa waynu maqalnaa maareeyta weliba hadda waayahan dambe maynu maqlan runtii waagi horta waxaa jiri jirtay shilalka baawarta oo kale waxa la sameyn jiray waxyaaba stage accident la yiraahdo ama shil aan dhicin laakiin la sameeyey oo kaleeto ama shil dhacay oo maareeyta qofkaas gaarigaas hal qof uu saarnaa laakiin saddex qof oo kaleeto been si ah loogu qoray oo kaleeto intuu sanblaaskii imaana ama qofkii isbitaalka uu sitaa si magdhow loogu helo marka dabcan waxay tahay hadii qofkii kasoo qaad saddex qof afar qof ay noo yimaadaan ay dhahaan hal gaari baynu isla saarnaan afartooda qof qol kale gaari baynu fariisanaa qof walba gaar baynu weydinaa sidee wax u dhaceen yaa fadhiya halkaa sidee wax ahaayeen si aan u ogaano yacni haddii kale waxay tahay waqtiga annagana uu naga dhumaya ayaga qofkan wuu ka dhumayaa haddii marka aan ogaano wax beenna yihiin sheekada aysan islahayn qofku una degnaa waxaan ku dhahnaa haddii waxyaabahan oo kale lagugu qabto ama shirkada ceyniska inta dacwad samaysa boliiskii bay ku wacaysaa soo intaad leedahay wax badso dhibaato kaleysa kaaga imaanin in adeer maaragta iska dhaaf waxaan si meesha baynu ku kala tagnaa maynu qaadana dacwadahaas oo kale oo mar walba qofka noo yimaada haddii laba qof saddex qof kale ee gaariga la saarneed ayagoo maaragtaan isla fadhin baynu wareysanaa haddii laakiin kasoo qaad waxaa jira dadka qaarkood oo shil ku dhacay laakiin kasii daraya oo sida ay wax u gaareen iyo sida ay sheeganayaan aysan islahayn oo isla haddii aan dhaho maaragta waan dhiman rabaa oo maaragta xanuun xun baa ihaya lacag badan baan helayaa waxaa jirta waddankan markaad shil gasho ama ambalaaskuu yimaado waxyaabaha uu yimaado qofka consciouskiisii ama miirkiisii dareenkiisii in la xisaabiyo marka qofka markuu ku yimaado hadduu ku yiraado shan iyo toban daqiiqo baan socsanaa rekordkii ambalaaska markay timaado ay ku tiraado wuu hadlayo wuu qoslayo maaragta ama okay buu lahaa hadalkiisi ma laha marka qofka haddii aan aragno inuu kasii dardarayo waanu degnaa waxaanu dhahnaa dacwad waad leedahay laakiin haddii aad ka been sheegto beenta lama sii wadi karo yacni waxyaabaha maaragta oo mar walba lagu celcelin karo waxaa u fudud runta marka aad sheegayso andaas exactly waxaan ku dhaho qofka yimaado waxaan ku dhahaa runta iska sheeg runta kaama dhumayso ma isdaba marinaysid ma iloobaysid confuse ma kaa dhigayso oo wax ku mashquuliya oo maaragta aad leedahay waa qalad ma noqonayso marka haddii qofkaan ragno exaggeration inuu sameynayo ma ku dardarayo waxaanu ku dhahnaa iska dhaaf hadduu diido inuu iska dhaafana waxaanu ku dhahnaa kuma caawin karna meel kale la tag marka waynu aragnaa laakiin ma badna run ahaantay
way hay atiga dhuma hasan tahay studiyaha xagga farsamada inuu looga sheegay daawadaasha qaybta oo sii shaashada barnaamijka inuu ku qoran yahay taleefanka gari qanada Levins oo daawadaashana doonay barnaamijka kadib ama se barinto waqtiga shaqada in ay wici karaan gari qanada sidoo kale qaybaha dhaxay hadii beedmo laga yaabo in badan oo kamid sida ay emailada ku aragno in ay doonayaan meesha ay ku taalo xarunta gari qanada xayisiinta qaybta dhaxay barnaamijka ayaad ku arki doontiin ciwaanka saxda aad kala xiriiri kartiin xafiisyada hadii ay beedno qadka xiga ayaan jecelahay ka hor intaanan xayisiinta u gudbin qadka xiga ay nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum wa calaykum asalaam wa rahmatullaahi fadlan magacaaga ii wali baan ka joogtid waa maxmuud cabdiraxmaan xuseen dhicis maxamed saciid oo ku salaam saab waan kaas qaaday maxamuud oo jooga magaalada london aan filayaa maxamuud inaad joogtid haa dhicis waa ninkii la hadlay saaxiib ciid wanaagsan ciid wanaagsan si fiican baan ku fahmay codkaaga marka koowaad waxaan filayaa inaad joogtid guriga asxaabtii iyo gudahaana si fiican u ciideen ha si fiican maxamed saciid ha maasha allah waxa ahaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida maarkana soomaalida ay micnaha wax ugu qabatay sahro maasha allah telefishinka wax badan ayaan ka fiirsanaya barnaamijkan ku xiran maxamed saciid sahro wax ay qabatay waxa ahaa iyo micnaha gariiqaanad sahro aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan u sawacay in maarkino shaqada ay hayso ay u kubciso maarkino iyo maarkino dad fara badan oo aan aqaano ayaa jiro oo xataa ay wax u qabatay maasha allah waad ku mahadsan tahay run ahaantii aan kaaga mahadcelinay hadallada wanaagga intaa kadib fikri aragtay si wixii loo sii ballaariyo ama hawshii ha ahaato ama adeegyada guud ee qabtaan waxaadna sheegtay inaad daawan jirtay barnaamijyada gariiqaanada Levins ama mawduucyada qaarkood maxaad isleedahay shaqooyinka ay qabtaan sahra ha ku sii daraan ama se waxyaabaha ay qabtaan fikri aragtay maxaad jeceshaa inaad la wadaagtid si howlahu ay sii socdaan wallaahi waxaan keliya oo dhihi karaa waxay tahay waxuu ahay in ay micnaha in la kordhiyo micnaha inay kordhiso sahro waxuu ahay wada xiirka soomaalida micnaha waa ognahay sida ay soomaalida micnaha loo caawiyo laakiin in la sii kordhiyo ayaan jeclaan lahayn maasha allah oo markaa xiriir xooggan lala yeesho qaybaha bulshada soomaalida ha waad mahadsan tahay run ahaanti inaan mar kale ku salaameynaan ku leelnahay ciid wanaagsan oo aynu salaameyna dhicis oo jooga magaalada London barnaamijkeena caawi nagala qayb qaatay qadadka oo badan in badan oo ka mid ana qadadka ay ku jiraan waxay naga xasuusinaya haddii ee beedmo daawadayaashu alaaba qaybta hoosii shaashada barnaamijka inay ka wici karaan gariiqaanada Levins caawa ay tahay habeenkii taliyo tusaalo aragti intaba aad la wadaagi lahedeen kadib barnaamijku markuu hawada ka maqnaa bishii barakaysnayd ee ramadaanka qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum Alexa fadlan magacaaga iyo waliba halka joogtid Anab London Arabo joogta magaalada London Arabo aan filayaa hor u dhici barnaamijkeena caawina la socotay si fiican waa yahay fikri aragti intaba maxaad jeceshaa gariiqaanadina la wadaagtid waa mahsan tahay gariiqaanadu looyaradeeda weeye Masha Allah waan ku faraxsanahay inay tahay gariiqaanadaadii taa macnaheedu waxay tahay anabay fikrada iyo aragtiyada badan inaad u haysid gariiqaanadaada si fiican waa wax ka dhiman ma laakin xabad baan ku dari lahaa waad soo dhawaanaysaa haye looyarada marba waxaa jirta ay warqada ii soo dirto waan gartay daluqadana waxaan aqaanaa inta yarto hawsinka iyo macaawida iyo meelahaas ma ogta si fiican waxaad ka wadaa afka ingiriiska ha waan fahmay sometimes ma fahmo warqada marka waxaan leedahay iyadoo af soomaali miya codsigaagu yahay mase fikirkaaga ha marka waxay noqotaa xafiiskii dib ugu noqdo inaan ku iraado sare waxaan maxaa ka wada waan fahmay waad ku faa'aan ku faraxsanahay anabay sida dacadnimadu ay ku jirtay aad u hadashay qadkii ugu jiray waxaan jecelahay gariiqaanada inaan u gudbiyo laba su'aal laba aragti oo muhiim ah maxamuud daawadii ka horeeyay cabdiraxmaan dhicis oo isagu qadka ka horeeyay anabna qadkeena ugu jirtay wuxuu leeyahay xiriirka la xoojiyay soomaalida anabna waxay leedahay afkii ingiriiska sidaas kuma nihin waraaqii af ingiriis markiinu loogu soo diro iyagu af soomaaliyana way fiicnaan lahayd maasha allah marka hore waxaan jeclahay inaan maxamuud salaan maaragtaa aan usoo gudbiyo halkan ciid wanaagsan aad iyo aad baad ugu faraxsanahay maaragta inaad waqti noo qaadata aad nagala soo qayb qaadata barnaamijkan run ahaantii waan isku daynaa maaragtaa inaan xoojino xiriirkan la leenaha dadka soomaalida halkan jooga waxyaabaha aynu sameyno waxaa ka mid a annagoo sponsor u sameyno meelaha soomaalida isugu yimaadaan oo kaleto waxa kale oo aynu ka qayb qaadanaa maaragta abaalmarinada la siiyo dadka oo dhalinyarada ah oo kaleto oo iskuulaadka si wanaagsan ama maaragta natiijooyinka fiican gaara oo kaleto waxaana ka qayb qaadanaa haddii dhibaato ay ka dhacdo oo qaabilsan maarata dadka halkan ku nool oon isku dayno maarata qofkii annagoo xataa maarata waxba aysan naga soo galaynin aynu isku dayno maarata maadaama aynu nahay qaybteena dhowr qof aynu nahay oo inteenaba maarata dad soomaaliyan la shaqeyno inaan dadkii inu la xiriirno yacni markay geeri dhacdo oo kaleto marka qof uu shil ku dhinto oo kaleto waxaan isku daynaa waxyaabaha la yiraahdo probono inaanu sameyno waxyaabahaas oo aan lacag aanan ku qaadan oon ku caawno reerkii kasoo qaad qofkii dhintay sidii ugu dhaqsiyaha badan loo aasi lahaa waxaan la xiriirnaa
booliska baynu la xiriirnaa yani waanu wacnaa markay noo yimaadaan waxaanu la xiriirnaa cornerkii waxaan isku daynaa marka ay leeyeen inquest-ga ama baaritaankii qofkaas dhintay la soo gabagabeeyay reerkii inaanu raacno oo helino yani waxyaabo qofkii dhintay ma soo celin karno laakiin at least aan isku dayno moral support inaanu sameyno marka waxyaabahan waxay ka mid tahay waxyaabahan isku dayno inaan ku xoojino xiriirkan la leenahay dadka Soomaalida halkan joogna jooga maarta waa dad aan uga mahadcelino inoo qofka marka uu ku iimaanayo business ku keenayo waxyaabaha soo dhan waa inaad uga mahadcelisaa maarta iyagoo meel kale aadi karinayo iyagoo ku yimaadeen aad aan ugu faraxsanahay marka maxamed hadii ay jirto waxyaabo kale oo aan sameyn karno waan ku faraxsanahay inoo sameyno aan caawa waxaan uga hadlayna barnaamijka waa kamid ah wixii maarta naga maqan in dadkana fiirsanayo in ugu soo kordhiyaan ay maarta si aan u ogaano waxyaabaha kale aan sameyn karno si service kan bixinayna ama adeeg aan bixinayna aan u sii wanaajino marka I hope maxamed maarta jawaabtaas inuu ku qanco ana aad iyo aad baad u mahadsantahay aad baan ugu faraxsanahay qof client-igeyga ah ama kamid dadka maarta aan shaqada u hayno u caawina soo waco su'aashaynu weydiisa anab waa su'aal aynu ka wada hadalno aad iyo aad bay u mahadsantahay ana waxa jirta warqadaha sababta luqadda ingiriiska loogu qoray inay tahay sidan u sheega mar walba aan dhaho dadka Giriiqaanka regulation baa lagu sameeyaa qofka marka warqad kasta oo dirto waa inaad koobi ka reebtaa mararka qaarkood waxaa dhacda qaybta xukunta Giriiqaanada inay mararka qaarkood xafiiskii ay yimaadaan oo ay fiiriyaan waxa aad sameynaysa dabcan haddii aan wax walba af Soomaali ku qoro qof sheegi karta maala waxaan sheegaya run miya mise been waayo yacni kontrolkiibaa dhumaya sidoo kaleeto maarata waan ogahay aniga maarata 90% dadkan u shaqeeyo wixii badan yihiin dad ingiriiskii ama uu ku yar yahay ama aanba ku hadlinba marka dadka waxaan kula talayaa mar walba warqad marka tasho ha saxiixin waxba ha sameyn isaawac hal baan kugu sheegayaa dabcan marka qaarkood way dhib badan tahay oo maarata qof kasta markuu ku saawacnad ma la hadasho laakiin waan isku dayaa maanta hadii aad soo wacdid oo aan kugu soo celin birita inaan kugu soo celino oo kaleeto sidoo kale waxaan sameynaa hadda maarata qofka hadduu email uu soo diri karo email dad badan oo client ay kamid email bay isoo diran ay leeyihiin waxaad noo soo dirtay ma fahmin yacni laba sadar bay isoo qoraan ma fahmin waxaad isoo dirtay isaawa yacni qofka markuu saa sameeyo waan wacaa alxamdulilah aan u sheegaa saan buu ku leeyahay marka canab uma baahnid mar walba waan ogaha dadka qaarkood inuu ku dheer yahay ama caruur ay haystaan inuu xafiiska yimaadaan uma baahnid inaad xafiiska aad timaadid ama taleefanka dib ula soo xiriiri kartaa waynu badannahay qofka uga soo horreeya baa kuu sheegaya warqadda waxa ku yaalla haddii aad doonto email baad isoo diri kartaa oo habeenka xataa aad soo diri doonto aad kartid si aan maalintii uga soo jawaabo marka waan isku dayaa maaragtaa laakiin waqtiga hadda la jooga yacni macquul ma ahan in maaragtaa warqad kasta aan af Soomaali ku soo qoro sidoo kale waxaad ogaataa warqado badan baa jira oo diyaarsan oo maaragtaa systemkii ku jira marka laakiin warqadda af Soomaaliga aad ku qoreysid waa inaad hal far aad ku garaacdid taasna logistic ahaan aad bay u dhib badan tahay marka insha allah waa mid maaragta aan ka fakari doono haddii eebe idmo oo aan arki doono maaragta warqadaha qaarkood standardka haddii aan u bedeli karno af Soomaali iyo haddii kalete laakiin dacwad kasta tan kale way ka duwan tahay marka macquul maaha warqad kasta inay isku mid ay ahaato ma samayn karta bad canab insha allah dhasaw ama email soo dir waan isku day doonaa wax walba inaan kugu sharaxno afkii Soomaaliga وأناب أوجوك تما قالت تلندن رنهان تينا إنه كجم هاد علم سيدا أي برامج كان قالك بغدا تي ولي بفكر كأي إن لو ذاك تين تبا ده دال بدن يقدر تكون جرا بدي سؤال ويني بدي هين كلية ما قيبت ورينا نكون بلا نعيد ونعكسن يفرح دي ولي ب إن عيد ونعكسن سوق هذا تبي شيء بركة سنة رمضان كنا دنا ستة إنت يو إذا لكن سؤال هو ولي بدي هين سؤال بدن إن أي إنه جهر سيهين كريه قناة بل سقط كحجة نسيب كويا شبه برامج كنا عوا هلا والسلام عليكم هلا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فضلا مقعاقة يولي مهل كاجوكتي وخديج لندن وقدي جوكتم مقالة لندن قدي جا سودو وفليا قدحان هرونيعي برنامج كينا عاوين على سعودي وعلى سعودي لكن وحربة سؤال كبحثن او ميجريشن كاينا ويدي الله يرد وطودا وانيسا قدي جرونحان تينا كاقم هاد علنا يسيدا وانكسنا اولا سعود برنامج كا aynu ka codsanay naadiga dawadaashayni kalaba hadii ay beedno qaybta oo sii shaashada barnaamijka inay caawa aynu jecelnahay tala iyo tusaale aragtii fikir inta aad jeceshahay inaad Giriiqaanada la wadaagtid balse aan fahmi karo su'aashada la xiriirta socdaalka iyo waxaha socdaalka inaad fadlan qaybta oo sii shaashada barnaamijka lambarka aad qoratid oo aad Giriiqaanada la xiriirtid waqtiyada shaqada ee barito hadii ay beedma waana ku salaamayna qadiija oo joogta magaalada San London aan dib ugu soo laabto in badan baa ka shaqeynaysay ilaa iyo 8 sano ayaa ku jirtay markay timaado howlahan iyo Giriiqaanimada telefishinka caalamiga ah Universal TV guud ahaan waxaad la joogteen ilaa iyo 5 sano waxyaabaha marka
aad la xiriirto dadka Soomaalida marka laga reebo xagga xiriirka iyo waliba afkii Soomaaliga iyo dhinacyada kale ee qayb muhiim ah ayaa xustay oo ah inaad si lacag la'aan ah aad u caawisiin dadku markay dadku ka geeriyoodaan oo aad u tagtiin oo aad dhirigelisiin waxaan jecelnahay waayo aragnimadaad ka qaadatay sideedaa sanad ku jirtay ee caawitaanka iyo garbistaagteen dadka Soomaalida ee waliba qofkii markii laga geeriyoodo ee dareenka ah in qofkii caawisid adigu waliba aan ku qaadanaynin wax lacag ah tan ku saabsan waxay tahay in yani sida la socota dhaqanka wadankan baa wuxuu yahay dhaqan aad iyo aad u xirxiran oo qofkii ilaa uu ku yimaado maahan aadan maareeytay adig intaad u tagtay aadan dhahayn maxaa ka caawiya yani dhaqanka Soomaalidu waa ogtaa qofka Soomaalida siiba marka uu wuxuu baahan yahay ma ku iimaanayo waa anad adig inaad u fidisaa soo dabcan taas waxay ahayd dabeecad cusub oo tahay in aynu barano oo maareeytaa taleefanka intaan soo qaadnaan dhahno maareeytaa salaam aleekum heblaayo heblbaa la yiraahdaa ima taqaanid laakiin waxaan maqla dhib inuu ku haysto ma ku caawin karaa macna waayihii hore ayaamihii hore bilihii hore sanadihii hore waxay ahaan jirtay waxyaabo aan aad uga cabsaday inaan sameeyo bay ahaan jirtay oo aan islaayaa qofka hadii aad wacdo amuu ku yiraahdaa maaragtay maxaad isoo wacanaysaa yacni dhaqanka ingiriiska baa ah maxaad isoo wacanaysaa oo kale waa dad aad u xiran oo kaleeto laakiin waxyaaba aynu kala kulanna waxay tahay yacni soo dhaweyn aad wanaagsan oo qofkii markaad wacdo oo aad ku tirahdo raalliga noqo ima taqaaneed laakiin dhibaataa ku haysata baan maqlay haddii aan ku caawin karana markaygu waa kan badanaa dadkay u badan yihiin dadku dhahaya maaragtay ama waad mahadsan tahay waan isku filanahay ama sidan baad uga caawin kartaa soo marka khibrad ahaan ma ahan wax maaragtay hal dhinac kaliya oo ah waa wax laba dhinac oo dadka aan aad uga faa'iidaysanay waxyaabaha marka qofka aan ku caawinayno ma ahan wax aad u dhib badan maa wax laga yaabaa ama nambarayna u baahan yihiin ama ay u baahan yihiin maaragtay inaad u sheegtid qofkii ay wici lahaayeen meeshii ay aadi lahaayeen soo ma ahan run ahaantii waxyaaba nagu qaadanaya bil iyo laba bilood inaynu sameyno waxyaabaha badanaa waxay u baahan tahay ama waxay ku filan tahay maalintii nuskeedo kaleeto qofka intaad ka caawinaysid sidoo kale waxaa jirta maaragtaa feedbacka ama jawaabta inuu helayno waxay tahay marka boliiska la xiriirno oo kaleeto ama aan la xiriirno maxkamadihii ama waaxil dambi baarista ama waxyaabahaas oo kale marka annaga aan la hadalno inay dhahaan aad iyo aad baad u mahadsantahay wicitaankaana soo wacdaan sababta familkii ama reerkii isku buuqsan markay wacayaan waxa laga yaabaa 10 qof oo kala duwan inay wacdo oo hal arrin ku saabsan dadkii marka hawsha hayay ay ku wareeraan laakiin marka anaga familkii intu nala soo hadlo dhaho sidan baynu rabnaa ma soo weydiin kartaa ay tahay hal qof kaliya inuu wacayo oo maarta jawaabti la helayo isan ahayn mid aan lagu wareereyno wax toosa ay tahay ama su'aashi ay tahay wax toosa marka maxamed saciid aad iyo aad baynu uga faa'iideysanay dadka soomaaliyeed halkan wadankan ku nool oo u badan dad aad noo dhiirigeliya maasha allah u badan maarata ilaa iyo hadda feedback ama ku naqashada inagu soo noqdaan ay u badan yihiin waxyaabaha badanaa ay wax positive ah aysan ahayn maarata wax ama ku habaaraya ama ku caanaya aysan ahayn maasha allah marka waxaan leeyahay caawa fursad aad u weyn bay tahay inaan idinku dhaho aad iyo aad baad mahadsan tihiin waayo hay adiga mudan run ahaantii ay muhiimaddu tahay sida sheegtay wada shaqeyn labada dhinaca inay jirto oo aad u moodeed inaanu ku sii dhownahay gabagabadii gonaaradkii barnaamijkeena caawa intii la socotay qeybihii hore haddaad iminka nagu soo biirtay waxaanu jecelnahay balmarkaana xaggii xayeysiinta inaanu dib ugu laabano iyadoo weliba sida nalo sheegayo qaybta hoose shaashada barnaamijka in ay telefoon lambarku ili saaran yahay waynu doonayna xayeysiinta inuu tusno telefoon lambarka balse qaybta hoose shaashada barnaamijka aad ka daawanayseen farsamayaqaanada inoo sheegeen in telefoon lambarka aad ka qori kartiin waqtiyada shaqada haddii eebeedmana aad garyaqaanada la xiriiri kartiin haddii eebeedlo aan dib ugu laabto qaybihii ugu dambeeyay qadadka telefoonada maadaama aynu kusii dhawaanayno gabagabadii gunaaladkii barnaamijkeena caawa oo fikradaha iyo fariimaha ay run ahaantii iska soo dabadhacayaan qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaalo barnaamijkii la fiisma walaalo si wanaagsan caalamka oo idil baa lagaa maqlayaa guud ahaan daawadayaasha barnaamijka waxaan jeclaa marka waad inaan kugu soo dhaweeya barnaamijka marka xigta fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtiin ayo
هاي إلى هاي كجعل هذا أتبوه محسين هاي داودة حساد بينو كجمع هاد علنا وداودة رونحنتي فرحت ليري كم وقت هلا وكجعلها بولي إلى هاي كجعل هذا أتبدنا محسن تاعي قدرت كأو بدن يقطع حجة إن نسيب كويه شبرامج كنا عور رونحنتينا هذا موديت فرحت دي عيدة يعني داودة شو أي وذا قصلي يعني قطع حجة إن نسيب كويه شبرامج كنا عور هلا والسلام عليكم waya qad ka soo noqon ku gudbayna iyadoo la sheegay qadadku inay buuxaan aala badawdaashan oo gacsan ina fadlan hadii qad ka soo gashid ha ka kala tagin taleefanka is agyaala qarkood waxay kala soconayaan TV-ga internet-ka taa waxay noqonaysaa markay qadka aan ku tagno qofkii halo halo markii aanu niraana inaan ismaqlin aanu ka gudubno aan dib ugu soo laabto su'aalaha ugu dambeeyay ee sahara qadka xiga ayaan jecelahay say inaan u laabto halo salaam aleekum salaam aleekum walaalo ahay dawdaasna inaan maqlo waxa ka sii gudbayna dib halo salaam aleekum وعليكم السلام ورحمة فضل ما جعاجة يقولي بهلك جوكتين ولا روح نشوف محسد هاي سومالية فضل ما جعاجة ساعد آمنة آدم بورا الله يدبر عن شوفه وآمنة آدم وجوكت ما قال دبر آمنة وقت دبرنا ويكوتا وكون ما صنت برنامج كينا تكون عرنت هاي سيدل لقوي هاي ما قال دبر عاد جوكتين وساعد يش ولا لما وقت يا سومالية لصو عيضر يغاند hadii ay beedmo waqtiyadu way kala gadisan yihiin laakiin magaalada burca joogtid iyo magaalada tanlandan iyo guud ahaan bageyska afrika imi ka waxaan u dhaxeeyaa laba saac iyadoo waqtiyadu way isba bedelaan waqtiga qaboobaha 3 saac baa inoo dhaxeysa laakiin waqtiyada kuleelaha kale waxa inoo dhaxeysa laba saacadood marka barito kale magaalada tanlanda markay tahay 9ka subaxnimo idinka waxa inay tahay 11ka subaxnimo taa macnaheedu waxa tahay 11ka subaxnimo kadib hadii ay beedmo ayaad si toos ah ula soo xiriiri kartaan gariye qaanada inkastoo ay ku xiran tahay mowduuca iyo arrimaha aad u soo wacaysid laakiin waqtiyada shaqada ayaad la soo xiriiri kartid waa 11ka subaxnimo ee waqtiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aad joogtid aamina waan ku salaamaynaa aad ahayd daawadahi ugu dambeeyay barnaamijkeena aan kaga mahadcelinayna aamina xilli dambe oo ahayd aanu leenahay aamina ay ciid wanaagsan waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaaniski barnaamijkeena xaqiiqda dadka taleefannada oo intaas ay gudbeyno su'aasha ugu dambeysa oo caawa ayaa ahmid ayna soo aan jecelnahay daawadash in badan oo kamid inay la soo xiriireen su'aashaas oo la xiriirta daawadaha guriyaha ma ka hawl gashaan daawadahaas waxaan filay horta markii hore waxaan doocelahay su'aashan waxay soo weydiisay qofba soo weydiisay waxaan jecelnahay inaan sharfo dadka maareeyta waqtiga qaata su'aasha soo weydiya waxaan u filayaa maareeyta daacwadaha guriyaha waxaan ka hawlgalnaa waxyaabaha la yiraahdo occupier's liability dadka badanaa Soomaalida su'aalaha guriyaha ku saabsan ay gala soo xiriiraan baa ah ku saabsan guri xaq ma u leeyahay guriga baa cariir ugu ah guriga baa wax ka qaldan yihiin ama lacagti guriyaha baa istaba marto waxa lagu leeyahdeen hadii taasi ay kula soo gudbunaato arrimaha taas ku saabsan ma ahan kuwa aan qaabilsanahay oo waxay noqonaysaa ama welfare kuwa ceerta hadii lacag ku saabsan tahay inaad la xiriirtid ama haadin lawyer gariiqaan qaabilsan inaad la xiriirtid hadii ku saabsan tahay guriga ama cariirka kugu ah ama aan kugu filnayn ama maarad wax ka qaldan yihiin waxyaabaha aanu sameyno waxa la yiraahdaa occupier's liability waa xaq uu leeyahay qofka guriga marka uu degan yahay gurigana ciladii ay ka jirto kasoo qaad hadii maarada guriga aad degan tahay aad kirada ka bixisid maareeytaayay waxaa sharci ahaan sharci uu dhigayaa milkiilaha gurigaas ha ahaado private landlord ama milkiile maareeyta private ah ha ahaado maareeyta housing association ku wax loo yaqaan ama council kaba dawladda hoose ee gurigaas leedahay waa in gurigaas uu yahay guri ku haboon in ay dad ku nool yihiin marka tusaale baan siin doonaa kasoo qaad hadii maareeyta dad badan baa la soo xiriiro oo la maareeyta guriga biyo buu deynayaa biyihii darteed maareeyta waxba ku soo dumay oo qofkii madax uga dhacay oo kale qofkaas buu dacwoon karaa dhibaatada jirta waxay tahay marka guriga cilada ay ka jirto waxa la rabaa qofka guriga degan inuu report gareeyo milkiilaha uu sheego waxa ka qaldan gurigaas dhibaatada jirta dadkan waxay tahay waan sheegnay bay ku leeyihiin goormeed sheegteen yaad u sheegtay magacood qofka u sheegtay ma warqad baad u dirtay ma text message baad u dirtay ma email baad u dirtay cadeyntii baa laga rabaa yacni qofka markaad dacwoonayso intuu wix dhan kuu diyaariyo uu ku siiyo kuma dhahayo maarkana waarkana informationkaad ugu dacwoon lahayd waa inaad adiga diyaarsataa marka hadii guriga wax ka qaldan yihiin qaladkaas darteed waxaynu aragnay hadda ka hor tusaale aan ku siiyo reer caruur badan haysta ba waxaa guriga ka qaldanaa electricity ga ama korontada ku wareegsanay taas oo keenaysa fiilooyinka dhan banaanka inay yaalaan taas oo keenta guriga dab inuu qabsado caruurta ay ku dhaawacanto qofkaas oo kale uu dacwootami karaa hadii guriga biyo u leeyahay darbiga uu soo fuqo qofkii ku dhaco waa dacwootami kartaa oo maartaba ku dacwayn kartaa
هذه جوري وقال الدم أما واحد لو يقان الدرب جبيا مركا يقالان أو لقى هذا عذرك أسمده أما النفط وكل ذلك عروت هذا كوي لا ذلك حنوسن أنا أفعل إنه كلا ولا دعوين كلام مركو حياة بدن بعجرة واحد جرة تسأله إنه كوا هذا اللي هاد جبر الصومالية ومارتا ما شاء الله isku dayaysay kursi intay ku istaagtay inay maartaa hagaajiso alaamka dabka qabilsan marka dabka guriga ka dhaco oo maartaa gurigaas barka dhulki alwaaxdi aysan isku dhaweyn taas oo sababtay kursigi maartaa alwaaxu inuu jabo oo maartaa dhulka yaalay ay dabaqii ay saarnad maahan kii kale ay ku dhacdo dhabarka ay ka jabto waxyaabo badan baynu aragnaa marka insha Allah wax kugu la talin lahaa hadii guriga dhibaato ku jirto isku day inaad report garweysid mar walba waqtiga maalinta taariikhda iyo qofka duruba aad garaysan inaad meel ku qoratid dacwooyinkaas oo kalena waa la gal karaa baan laayaa way hay aad siyaad doomaa santa gariiqana duuxan soo garnay gabagabadii koonaadkii barnaamijkeena caawa oo kaga mahadcelinayna dawadaashin badan oo kamida fariimahoodii fikradaha iyo aragtida kala gadisan ay nala wadaageen sidoo kale noo kaga mahadcelinayna gariiqana sahar axmed seenu leenahay ramadaankii ciidi waqtiga aan maadaama qaadatay markala ciid wanaagsan wadna kuma hasantahay sida wanaagsan inaad barnaamijka aalaba inaga la qayb qaadatid xaq xiriirinta waxaan ii fadhiyay anigu maxamed saciid saxaaf farsamada hagar laaneed studio ha farsamada waxaan caawa si hagar laaneed u fadhiyay waa abd xakeen al vagi wana leenahay abd xakeen whatsapp hasantahay qaybta internetka waxaan u fadhiyay axmed daahir gudahan baahda barnaamijka ee gariiqana dal venus isku duuban meel bad caalamka joogtiin waxaan kaga tagayna sidaas iyo nabad kaliyo Malin Wanaxen. Hi, hello. Namaste. Tiyugwit. Rosbash. Merhaba iyi günler. Ahlan ve sahlan ve merhaban bekum.